runtii ilaa iyo shalay waxaa laga hadlayay gobolka banaadir iyo xuquuqda uu leeyahay baa laga hadlayay. Runtii waan dhegaystirayna dadko dhowe ka hadleen, qof walbana yani aragtiisa uu ka dhiibtay, waxaana looga hadlayay sidii uu ku heli lahaa aqalka sare. Marka fikirro badan oo kala duwan baa laga hadlay. Muqdisho waa magaalada caasimada Soomaaliyeed oo dadko dhan ka dhexayso. Runtii taariikhdeeda waa laga sheekeeyey, mana dhoweyn, dad badan baana soo degay, dad badanna way ka tageen. Saan taariikhda ka warayno waxaa ku xabaalan 15 saxaabi oo Jariir ibn Cabdullaahi uu ku jiro ayaa Muqdisho ku xabaalan. Marka waxaa la dhihi karaa qarniga la isu soo bedelay, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa deegaankeeda iyo dadka maanta degan. Mar walbaba markuu dad tago, dadka ayaa meesha Ilaahay ku abuuraa. Xaq bayna u leedahay in aqalka sare xubno laga siiyo oo qof walbana uu qirsan yahay arrintaas. Qof diidana ma jiraan, laakiin aragtida ayaa kala duwan baan u arkaa, qof walba si ayuu arkaa. Marka saa daraaddeed, markii hadda laga hadlayo qodobka 72-aad oo lagu dhisay oo ka hadlaya aqalka sare, waxaad moodaa qodobkaasi waxoogaa sida uu ugu yeelo inaan loogu camalfalin oo loogu dhisin aqalka sare. Yacni aqalka sare markaa hadda fiirino 4.5 laguma samaynin, qodobka 72-aadna laguma samaynin. Waxaa lagu sameeyey xeer jajab kale oo maaratay heshiis siyaasadeed oo kale oo lagu sameeyey ayaa lagu sameeyey. Markaad fiiriso maxaa yeelay haddii gobol lagu sameeyo, banaadir 3 xubnood ay leedahay baa jira oy ku leedahay meeshaas, 3 xubnood meel ku maqan yihiin lama sheegi karo. Hadda haddii loo reebel baa siiyo halkaasuu raacayna wax yeeli ma jiraan, laakiin way leeyihiin 3 xubnood bay halkaa ku leeyihin. Marka saa daraaddeed waxa weeyaan dadku aad bay tasuurka uga hadlaan. Tasuurka horta sidiisaba waxa weeye waa lagu dhaartay, ha lagu dhaartee. Marka lagu dhaaranayay qofka ku dhaaranayay muuse ogeyn waxa ku jira, wixii la ogeyn ba ku dhaarteen. Marka hore qofku markuu wax dhaaranayo waa inuu wixii akhriyo loo akhriyo, markuu akhriyo kadib uu ku dhaarto. Marka saa waxa dhacda iyadoo laftigeeda waxaan arkaynaa intaan hadda xildhibaanada ahayn qodobo badan oo la jebiyo oo laga leexdaa jira. Marka waxa weeyaan afatuminuna bibacdi alkitaabi watafruuna bibacdi bulay, yani maranba rumaynaysaa marama ka tegaysaa marama yeelaysa. Horta waa fiican wixii lagu dhaartay oo tasuurka siday tahay in lagu dhaqmo. Hadday xataa ka khareertay waa dhaartay, dhaartu waxa weeye waa arrin adag. Marka qodobkaas markii la sameynayay aqalka sare siduu yahay looguma samaynin. Marka mid kaloo la sameynayana in lagu xidho ma holo dhaa, maanta ha lagu xidho la dhahna maaha. Gobolka banaadir inuu leeyahayna waa wax cad oo qof walba ogyahay. Marka anugu laakiin halbaan soo jeedin lahaa, maadaama oon aada u dhegaysanaya ilaa shalayto, waxaan dareemayaa ciddiidan ma jirto gobolka banaadir in wax loo sameeyo oo loogu diro, laakiin siyaasad kaloo hoose yar jirta. Marka odanimo waxaan dhihi lahaa dad guddiya oo khaasa ha loo sameeyey, yaa lagu mashquulin, dadkaasi ha ka soo shaqeeyeen farsamadii ay soo fahansiiyeen, kadibna wixii oo lagu heshiiyey ha la keeno baarlamaanka. Laakiin waan isleeyahay marnaba laba diidan arrintaas. Marka adigu waa kuu baahay ma wadi baahan tahay, qof keligiina go-aan iskama gaari karo, qof keligiina wax ma diidi karo. Marka si shuura ah oo odaytinimo ah dadka oga wada hadleen, ha layska arko, kadibna sidaa lagu dhammayn dhihi. Wasalaamu calaykum.